kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janalka wararka maanta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda soomaaliya iyo taliyaha ciidanka milatariga oo dejiyey qorshayaal kala duwan xilalkana looga qaadayay saraakiil ka soo horjeeda madaxweyne farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo si adag iskaga diida dalab xasaasiya oo kaga yimid ra-iisul wasaare Roble madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kulan gaara ku yeeshay Muqdisho loogana arrinsanaya sidii loogu hortegi lahaa qorshayaal uu wada madaxweyne Farmaajo iyo xiisad ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso una dhexaysa ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo ciidanka hay-adda BSF ta Puntland intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii aatana u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa 9-ka bisha 1aad sannada 2022 haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna haylaawina subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara aynu ku bilownay madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday qorshe gebi ahaanba xilalka looga qaaday dhammaan saraakiisha ka soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda xogo hoose aanu helnay ayaa waxay sheegeen in filo Soomaaliya ay ka bilowdeen qorshayaal xilalka looga qaaday qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya kuwaas oo ka soo horjeeda nidaamka wax ku maamula madaxweyne Farmaajo qorshahan ayaa la tilmaamay inay iska kaashanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya jeneraal Odwaa Yuusuf Raage waxaana la sheegay in qayb ka mid a qorshihiisa haatan la hirgeliyey sababaha ugu badan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu qaaday tallaabooyinka xilka qaadista saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa la sheegay inay qayb ka tahay sidii doorashooyinka ka dhacay xarumaha maamul goboleedada qaarkood loo boobi lahaa isla markaana xildhibaanada soo baxaya dhammaan ay noqdaan kuwa taageersan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa jira saraakiil badan oo caqabad ku ah nidaamka madaxweyne Farmaajo kuna sugan xarumaha maamul goboleedada qaar ee dalka kuwaas oo la ogyahay haddii la weeraro inay haystaan ciidamo badan isla markaana ay dagaalami karaan waxaase bilowday qorshayaal kala duwan oo qaarkood xilalka looga qaadayo halka qaarka kalena la sheegay in loo wareejinayo deegaano aan kuwa ay jooga ahayn waxaana la tilmaamay in saameynta ay yeelan karaan saraakiishaas ciidan ay tahay mid aad u yar haddii laga wareejiyey deegaanada ay joogaan lana geeyey deegaano cusub madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xilligan waxa wadaa dadaaladii ugu dambeeday isla markaana uu ku doonayo in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qabanaya xarumaha maamul goboleedada dalka waxaana uu iska hor wareejinayaa wax walba uu arka caqabad in ay ku yihiin doorashada dalka isla markaana ay ka hor imaanayaan nidaamkiisa saraakiil badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya isla markaana ku sugan xarumaha qaar ee maamul goboleedyada ayaa la tilmaamay in xilligan ay soo wajahday cabsitii ugu xooganeed oo ay ka cabsi qabaan in xilalka laga xayuubiyo waxaana jira shakhsiyaad badan oo looga yeeray magaalada Muqdisho kuwaas oo ka dhaga adeega iyagoo ka cabsi qaba in xilalka laga qaado isla markaana lagu xiro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka tallaabada uu qaadayay madaxweyne Farmaajo oo ah mid halis badan ayaa xilligan waxay noqonaysaa mid kaleeto oo jahwareer sii gelinaysa xaaladda dalka maadaama saraakiisha qaar la ogyahay inay dagaalami karaan haddii loogu taga deegaanada ay joogaan xilalkan laga qaado lama oga halka uu ku dambeyn doono qorshahan halista badan ee ka bilowday madaxtooyada qaranka oo ah in dhammaan xilalka laga qaado saraakiisha diidan madaxweyne Farmaajo iyo nidaamkiisa dalka bismillaahi raxmaani raxiim warmurtiyeed golaha wadatashiga qaranka soomaaliyeed ee doorashooyinka golaha wadatashiga qaranka soomaaliyeed waxay shir isugu yimaadeen 3-9 Janaayo 2022 magaalada Muqdisho shirkaas oo ay ujeedadiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacidii lagu gaaray shirkii 24-kii August 2022 waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane injineer maxamed xuseen roble iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane saciid cabdullaahi dani madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaariye madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdullaahi xuseen iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud golaha wadatashiga qaranka waxaa kaloo ay kulamo wadatashi ah ku marti qaadeen xubno matalaya midooda musharaxiinta bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada dhammaystirka doorashada golaha shacabka waqtiyeynta dhammaystirka doorashada golaha shacabka xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda amniga iyo abaaraha si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17-kii September 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii October 2020 iyo 24-kii August 2020 golaha wadatashiga qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda
كهر انت عن لقبان دورشة ده كرسي كستاء قولها شعبك وإن لا عدايو لديوان قليو لنا شاعيو مقاعيد حبناها قدقة صوحو لست إرقادة كاكوابان دوبابك يعاقل هذا رسمي بلشة رايدك بيلها أما جفوين كرسي قوذاها لابو قدقة دورشوين كهير دولدها حبناها كاة دولد فدرالك صومالي سيد وحا عي لو ذاك ين قدقة دورشوين كهير فدرال قدقة حلين تقلافاتك كسوغان دورشة مقاعيد حبناها قدقة صوحو لست إرقادة سدح قديه ده هرجلين تدور شو إنك هير فدرال هير دولة ده حبناها كأه دولة فدرال الصومالية وحقيقة ما ده بناي هن هرجلين تدور شو إنك سوى فخذ نشيس كي تضبي تبان كي سبتمبر لبعتن لبعتن كوي ذي أكتوبر لبكون لبعتن يو تضبي لبعتن كي ماي كوي لبعتن كوي لبعتن كي يو لبي لبعتن كي أغسطس كوي لبعتن يشيس كي ورمتيات كي سجال كي جناي لبعتن لبعتن كا أفر وإن قديه ده هرجلين تدور شو إنك هير ك دولة ده حبناها كأه دولة فدرال كا يهير فدرال أي حقيقيان إرجال واحد دوران يس إنه يهين كوي أي صاحلين أضياعش دقنكا شن قدية ذا معمول كدور شوي إنك هير دولة ذا حبناها كأ أي دولة فدرال كا يهير فدرال أي قد حلنت خلافات كوا إنه يسيب واحد أوه بيان إن مشرحين تؤترتم يا كراسة برلمان كا قدية ذا حلست إرجوي إنك إرجوي إنك لا صاحلين أي بوحيان شروطها اللي دجي يا كحسن يشيسي ذا إياه براعي ذا لجوي شيء لح صاحلست إرجذا وحاسب بوحدة أو مذح بنان ومذح بنان دوبك عاقل هذا يبلش هذا الرئيس كأه باشا جف جف هذا كرسي كا إسكاله لقمة لقمة فلق لقمة فرجلين كرو تضبو كهر أنت عن لجلين دورشة ذا كرسي كستا وإن لا تاو برا جدية ذا حلس الدورشة ذا يرجوين كدورشة ذا سيء هولو هذا قفليان سوى فخسن شروطه أبراعي دورشوين كا سيدد وإن إرجذا عن لقى هو يستاجي كرير لكلن كمشرحين تكرسي كتر تميسا سقال وإن دورشة كرسي كستا أي جوب جوجيال كيهين جودجا صاح ولي إرجذا دورشة جليسة ورباهين تي جوب جوجيال مدح بنان سمر قاتل لقون نقله فنانت إده فرنانت دورشة كرسي كستا طبعا قلها وضتشي قرن كصوماليات وح وأتكين يا دمان جودية دمامل كدورشوا إنك جودية حلنت خلافاتك إن يسيب وحدة وقول دمان هجيسية يا برعية دي هجا يا دورشوا إنك عيد كستا أو إسكو ضيذا إني بالمرتنا وإن لقول حساب تما كوي توان سيل الله إلى علي ولا شقين تجديه دور شوينك قلها وتشي قرنك وح وكور قلنا يا دمن جديه دور شوينك هيركو ذكر الدوان إن أي إلى عليان نظام ك يكلا دمبين تكون رغمان سوى فخسن يشيس يدي أبراعي دور شوينك يدكسن لبي توان قلها وتشي قرنك سوماليا وح وأتكين يا جديه دم ما ملك دور شوينك إن إلى عليان قندها هوينك دور شدا قلها شعبك ديجان دور شوينك سيدحي طبعا مشرح كستا أو بوحية شروطها براعيدة دورشوينك لغاما هوريستايقي كرا إنو أترتمو كرسيقة بيشيسا وحانا ريبان إن مشرح غارا لوحيرو كرسي دورشو أفري طبعا وإن مشرحين تقدمي أي فرصة سيمن وهلان لكولنكا إيو كدح أولاينتا إرقادة كرسيقة شاني طبعا إرقادة دوراني سحبناها قولها شعبك وحا لغادا في بحينتا قرشكا قدمت وراغها دن بلاانتا يوحي كلا إقدماها لحي طبعا ciidada mada waa in ay dhaxdhaxaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka 17 amisam waa in ay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya 18 doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabeynayaa muddo u dhaxeysa 15 ilaa 25 Febraayo wabillahi tawfiq dhammaad